السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا وعنا ونحسن دا وضيال كسر الواد أورك عالم كاي تلفيش كاس بي سي ويدي كي معنا يا حلو تيسا وكل هاي مجال هذا هرجيسا وحنا عالك ندي كسر شيدين يا أنا ومحمد فرح عمادة قلت بقول قد أورك الرون ليه يا كده وان دونتان أنت أورك يجينا وسعودنا وحى كم دا قلها شعب كا جمهورية دا فدرالك يا سوماليا أو كوبا قيل لتشوتيو Rada kaso ota degan ka dumaya konfurta gobol kasol. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliic oo xaliga ka jiray kayd biyood oo casri ah oo laga hirgeliyay konfurta magaalada Hargeysa. Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kalfadhigii afraad kulankiisii labaad taasii oo warbixino laga dhageystay gudoonka baarlamaanka aqalka sare. Cilmiyowdiinka ku dhaqan magaalada Boosaaso oo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayga socdo asaa haate aynu isu soo laabano qadar yar dabadeed.